kulanti wanaagsan oo wacan meel kasoo daawadayaal naga daawanaysa aanu kula soo dhawaada barnaamijka EFA iyo toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanayno mawduucyada ugu muhiimsan mid ka mid a oo ah amniga qaranka Soomaaliya. Waxaanu insha allahu tacaala ka waraysan doonaa xaaladda amni ee dalkeenna hooyo uu ku sugan yahay. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw si toosa aan ii maqlay ina arkaya haddii la yidhaahdo ayaanu ku waraysan doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa su-aalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed isweydiinayso, balse intaana su-aalaha u gudbin waxaan jeclahay marka hore inaan weydiiyo inuu wasiirku noo dulmaro xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay. Mudane wasiir, waay maqashaa? Umalaynaya waa kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahadcelinayaa in aad barnaamijkan ifiya aad ka qayb qaadanaysid. Haddii aan ugu horreyntiiba kula kaftamo, madaxda dowladda waxaa lagu xantaa inay maaragtay saxaafadda aysan la hadlin, laakiin waa kaaga mahadcelinayaa si hagar la-aana inaad ogolaatay in su-aalo adag lagu weydiiyo bulshadu si ay u ogaato xaqiiqada jirta. Waa mahadsantahay Cabdixafiid, adiga iyo t v-ga Universal. Xaqiiqdii mar walba waxaan diyaar u nahay bulshada aan usoo gudbino wixii markaas waddanku ku sugan yahay. Waa gartay, waxaad warbixin kooban naga siisaa si aan waqtiga u beeqaamino xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay maanta. Adigu aad wasiirka amniga ka tahay. Waa mahadsanta Cabdixafiid mar labaad, adiga iyo t v-ga Universal. Haddaan si kooban kugu sheega xaaladda dalka amniga wuxuu ku sugan yahay, xaqiiqdii amniga dalka hadda meesha uu marayo uu ka heer sareeyaa meelihii hore. Matalan, qofka hadda joogay wadamada westernka ama wadamada carabta ama dawadan nabadda haddii lalbar dhigo, amniga meeshu hadda marayo ama maqyaaska ama wuxuu ku miisaamaya, hadduu ku miisaama sida wadamada westernka raggiinaan jooga adigoo kale UK joogtid, waa dhinac kale. Laakiin dadkeena jooga aniga waddanka waxaa ku noqday 2005 marxalada kala duwan uu soo maray amniga. Xaqiiqda, jidka hadda Makal Mukarame iyo garoonka diyaaradaha iyo dekedda weyn ee Muqdisho, waxaas dhan way xirnaayeen hogaami kooxeeda haysteen, waa laga soo gudbay si ay usoo socotay dowladda Cabdilaahi Yuusuf aa timid. Haddaan kuu soo koobo maxkamadihii kadib markii la furay dekedda iyo garoonka, waxaan xasuustaa in dowladda Cabdilaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariifba labadaba markii la afurayo, intaan la afuri ka hor weerarna ka dhacaysay magaalada Muqdisho, waxaas dhan waa laga soo gudbay. Tii xas Sheekh Ali yimid sidoo kale. Hadda marka waxay maraysaa in labada Ramadaan lasoo dhaafay in dalka ay dadka ku afuraan nabad, sidoo kale in waqtiga haddaan aniga xildhibaan ahay labada dowlad hore iyo tanba xildhibaan aan ahay, haddaad barbar dhigtid waqtiyadaana kale dhowr iyo toban xildhibaan ay nimanka Al-Shabaab argagixisada ilaa u naxariistay beegsadeen, sidoo kale qaraxyada magaalada soo noqon jiray inuu yaraado. Marka haddaad si u fiirisid amniga magaalada Muqdisho, haddaad fiirisid mar markuu dambeysa uu soo hagaagaya, haddana waxaan aaminsanahay meel fiican uu maraa, biidnillaahi kariim meesha loogu talagalna uu gaari doonaa one day. Waa hagaag, waa ku mahadsan tahay warbixintaas kooban aad noo dulmartay. Waxaan jeclahay inaan u gudagalno su-aalaha aan jeclahay inaan ku weydiiyo oo bulshada Soomaaliyeedna isweydiinayso. Shacabka magaalada Muqdisho gaar ahaan, waxaa jira dhagaxyo jidadka lagu gooyey oo ummaddii kadeeday oo meelay ka maraan ay la-yihiin. Dhagaxdaas maxaad uga dan leedihiin? Waa maxayse ujeeddada ugu dambeyso aad isleedihiin? Way ka ratimaysaa dhagaxda meesha ay yaallaan maadaama ay dadkii ka cabanayaan? Xaqiiqda, dhagaxaanta magaalada Muqdisho taalla, marka hore waxaa ogaataa annaga ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxa priority ugu horreeya ama mudnaanta kuna siinayna waa amniga iyo badqabka muwaadanka Soomaaliyeed. Intaasaan ugu muhiimsan, waana ogsoon tihiin wixii ka dhashay ama wixii ka unkudmay arrintaas dhagxaanta ah, in nimanka nabadiidka ah ay soo gaari waayeen magaalada Muqdisho oo qaraxyada hadda ay kusoo noqnoqdaan magaalada ay banaankeeda meel X control iyo checkpointyada ciidamada joogaan oo afafka hore magaalada duleedka magaalada meeshaas ay kusoo noqdaan qaraxyada. Sidoo kale waa ogsoonnahay xaqiiqda in culaysyo ay jiraan oo dhinacaas isu socodka
dhagxanta lagu xiray laakiin waxaa dowladda u qorshaysan hadduu alla awood la yiraahdo in mar dhow oo jidka hadda xiran dhanka wadnaha iyo isu socodka aan dhagxanta hore u qaadi doonno aan gudbi doonno xindaabka hore ee magaalada meesha laga soo galo marka waxaan rajaynaa biidnilaa kariim in dhagxanta aan qaadi doonno aan geyn doonno jidka weysharaha iyo wixii kasii dambeeya biidnilaa kariim isu socodka dadkan uu intaasoo ku fududaan doonaa marka waxaad leedahay isku socodka dadku waa hagaagsanaanayaa haddii la durkiyo dhagaxda meesha yaallaan ha uu hagaagsanaan doonaa dadkan waxaa noogu muhiimsan annaga waxa waaye in meesha aan badbaadino naf inaan badbaadino muwaadinka soomaaliyeed sidoo kale dhiig inaan badbaadino inaan badbaadino hantida uu leeyahay muwaadinka soomaaliyeed marka waxaanu aragnay in xal uu yahay waxaana jeclahay ummadda soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin dadka gaar ahaan magaalada muqdisho inay si fiican ula socdaan in wax badan iska bedela amniga dhagxantaas lagu xiray insha allah waa faceki koowaad faceka labaad aan gudbaynaa dhagxanta waa ka sikin doonaa magaalada inta jidka wadnaha iyo wixii ka sareeyaan geyn doonaa hadduulahi rai wagaag waxaa jira su-aal kale oon jecela inaan ku weydiiyo xasaasi oo adiga shaksi ahaan ku qusaysa dadka magaalada muqdisho jooga iyo dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin adiga laftigaaga wasiir maxamed inaad adigu leedahay shirikad ama shirika aad kula tahay shirikad dad kale shirkadaas oo iyadu dhagaxda meesha yaalle lagu gooyey markaa dhaqaale ka samaysa adigu ma waxaad ka ganacsataa dhagaxda iyo dhibaatada dadka mise waxa weeye si kale wax u jiraan cabdixafiid waxaan aaminsanaa dadka soomaaliyeed intaan xilkan u qaadin way ogsoon yihiin aniga shaksi ahaan inaan nin ganacsato ahay waxaan ka ganacsadanay waxaas dhan waa la yaqaanay maaha nin cusub sidoo kale aniga dhagxanka ma ganacsado mana ku talinayo dhagxanta in laga ganacsado hadafkaygana ma ahan waxaasna shaqo kuma lihi mana ahan haddaan marna aniga ka ganacsan horena uu ganacsan jirin aana ogolay in laga ganacsado qof soomaaliyeed aanu kula talinayno marka waxaan rajaynaa warkaas inuu iska cadyahaa waxaas ay ku tarakuteen yihiin iyo waraan sal iyo raad aana lahayn waa gartay waxaa kaloo jira warar odhanaya qaraxii lagu hoobtay labaatan iyo sideedii bishii December ee soo dhaaftay 2019 ka dhacay X control afgooye inaad ka warhayseen dhowr maalmood ka hor qaraxa in la abaabulayo inaan waxbana ka qabanin taasna ay sababtay dad soomaaliyeed inay ku dhintaan arrintaa maxaa ka leedahay xaqiiqadii arrintaas waxaan ka leeyahay wax aan ka ogeyn ma jirto arrintaasa haddaan ogaan lahayn waa ka hortegi lahayn ciidanka soomaaliyeedna waxay reer habeen u taagan yihiin ee naftooda u horeyn ee qoraxda u taagan yihiin ee dabeesha u taagan yihiin ee roobka u taagan yihiin waa inay difaacaan nafta hadduu ilaah ku waroon yahay shacabka soomaaliyeed iyo hantidooda marna ma yeeli karna in waxaan ognahay aan haddana naga hoos baxda ma dhici karto waxaas ma socon ma ogin warna umahiin xaqiiqda arrintaas waa gartay waxaa inta badan aragnaa markii qaraxyadaasu ay dhintaan oo dhiigga shariifka ah ee ummadda soomaaliyeed la daadiyo dowladdu inay la soo istaagto saxaafadda ayna tidhaahdo tacsi baanu diraynaa waa tiiraanyeysanahay waa murugaysanahay waa maalin madow waa maalin dhagarqabayaashu ay guulaysteen waa sad hadalka u dhigtaane ma waxay idinkaga eg tahay oo keliya tacsi iyo tiiraanyo iyo baroordiiq oo keliya mise waxaad leedihiin qorshe cad oo lagu xaqiijinayo dhiigga ummadda soomaaliyeed inaan la xalaalash in la daadinin cabdixafiid saa ula socotid dhaqanka suubane islaam iyo dhaqankeena soomaaliyeed waa waxa ugu yar hadduu qof bini aadan uu dhib gaaro ama shacabka soomaaliyeed waxa ugu yar oo loo dhihi karo waa in dadkaas aad u tacsiyeysaa ama aad ka dhidhisaa ama aad la murugootaa marka intaas waxa ugu yar haddaan dhinac kale ka egtid dowladda soomaaliyeed ama ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga ama hay-adaha amniga qaraxyo badan ay ka hortageen dilil badan qorsheysanay fashilayeen waxaasoo dhan waxay hari habeen u taagihii in nafta dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo hantidooda inay badbaadiyaan marka hal qarax iyo laba qarax oo soo fakadana ma ahan inayadana tacsiyada ay reebayso marka waxay muujinaysaa inaan ka xunnahay waxay muujinaysaa inaan ka dhiidhinay waxay muujinaysaa inaan raalli ka ahayn arrintaasi
وحدنا سيداس درتين وحمر والبيو مرسد حد مرفان كوعد علينا إن قرحي بدن عن كهر تقني إن سيدو كله عن دليل بدن قرشيسن عن كهر تقني مركا انت سنال سعوتان جعل الله وهكاك أرين كلو أوحا جرتلفتي هذو مهمة قارة لإن بدن صحافة دو آي هذا الهيسي دادك أي قسيسين عن أغلفتي هذو عن كهر هيسني دولتا نبضي نرى هذا هو الوزير كتاهي وحي ويرتي همين سقدي الدحاء قولي سياسي قوين عبد الرحمن عبد الشكور سيوحود عن محاسة كحال اسمي أرنتا إن أرنتا موادن كعبد الرحمن عبد الشكور دور مريسون نخ نغطي لكن وحان جعلها إن سي وافي كايق جاو أرنتاسي أرنتاسي وحي ليذا يسدح وجي وجي قوه ريه أو أه قاب قرصور أه arintaasi qaab garsoora loo galay in garsoorka dalka galay arintaas ilaa heer maxkamada racfaan ay gaartay waxaan rajaynayaa arintaas inaad ka dhargsintihiin shacabka Soomaali meel ugu joogay ka dhargsiihiin natiijada ka soo baxdan ala wada socotaan in wajiga labaad waa qaab dhaqan ah arintaas waxa loo galay in dhacdada markay dhacday kadib dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay ilaahu naxriisto waxa la fadhiistay ehelkooda iyo qaraabadooda oo markaas دولت سومالي اللي فديستي ولا الحاجودي مركا لا حاجودي وحي لغو هشي او اهد دوكتي اي ديدبو ولا بحشي وحي لغو بلمن والسي فاري ووجيق سدحات او اه ارن سياسي مركا عبد الرحمن عبد الشكور ان ارنتاس وحقر لح اركي مع عاش سياسي اما ارمي سياسي ارنتاس وقاتي مركا ارنتاس عبد الرحمن مرة بينا كنا نقول لكن وحال مرة والبوسوع الشاء سوق فإذا سنا هدف يقول وليه إنه كجارو أو سياسة دو جارو أرنت سلك أرنت أسوقه أك إن أرنت سلوح عليه قاب قرصور قار قاب لكن إقاب دين بو لوح عليه أسو أنت سوق هذا أنا مرة بكستوحور ويقول أم هدف وليه هي إنه كجول جارو وأجرتي أن ولي وحنا كوجد جرنا داود يال برنامج كيفية أو تدوات كان عن كورة سنين وزير كأمريكا قرن كصوماليا أسوق أن ستوسا أن وجوه دل أن عن دل كي هو يهين أن جعلناه أن لفر يسنا وجه كوجه لكن أن كفر أحسن هاي إن أي مرة برنامج كان سنا ولعه أهنا سيد كل يوم مركه ولع كري ما دام أن قبل غاني ومرد الصومالية إن أن سياسيين الصومالية محافظة معارض بصهر فريسينو سي مركز ومدوى وهشو ورسوغن مجدية جرة يلي باعتدنا لغب حدل كالصومالية دي ومد الصومالية نا يوغادو هرمر وحكو أول أه هدي الله هو دلي راهدو وحقاك أن مدن وزير وحان وليكو قد جرنا سؤاله أن سياسيين تا معارض كا دولة الصومالية وحا أي حكد قليسي نقنقاقي متكوبان أي حكد قليسي نقنقاقا لبس سياسي أو واوين oo labaduba dalkan u soo halgamay madaxweynayaal ka soo noqday aan ku bilaabay waa madaxweynihii hore ee mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo waliba madaxweynihii hore mudane Hassan Sheikh Mahamud ayay hakad gelisay waxa soo socota doorashooyin aan arintaas uma isan gafidin ku ahayn dawladdiina labadii nolol en Abdi Xafid waa maasantahay waa su'aal muhiim ah een arintaas waxaan jeclahay aad ka hadlaysaa labada madaxweyne een safarkooda laga hakii waa arintaas waa arin la dhameeyay heer madaxweyne lagu dhameeyay maadaama madaxweynaha ay wada fadhiisteen oo madaxweynaha ay hakeen arintaas waxaan jeclahay in saas loo dhaaf madaxweynaan xaliyay heer madaxweyne lagu xaliyay arintaas waa la fadhiisto waa la xaliyo waa la gudbi waa hagaag een hadaan arintaa ka gudubno een sidaad la socotid mudane wasiir een waxay dawladda xabsigeeda waxa dhawaan ka baxsaday waa sida wararku ay sheegayaan aan Cabdirashiid Janan oo dawladda Soomaaliya dhaxa u xirnaa aan sidee buu u baxsaday qof la waardiyeenay oo idinku xabsi aad ku hayseen sidee ku dhacday inuu xabsiga ka baxsado sidoo asagu u sheegay inuu asagu isfarsameeyay oo xabsigii ka baxsaday lana heshiiyay dadkii waardiyeenay arintaas markii hore sidee bay u dhacday إن arintaasi waxa ka socdo baaritaan waxana loo xilsaaray in gudigaas aan ka sugeyna baaritaanka waxay ka soo gudbiyaan mar weyn aan ka hor dhaco laakiin arintaas waa lagu jira baaritaankan weyn waa sii socda haddii Ilaahay raad markay soo dhamaataan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed biidna la kariim
وهاك انت الباريتان كوجيتان ملغي يا دتك كره او ادينك دولده دخه حبسيده كو جيره سيده مختار روبو وكله ان واسغو رب حصل انت الباريتان كوجيتان او وقتي وو باريتان كان كغه دمهده ان ما ما سنت سؤال لكن بين لغما يابو مر دعيسو مر حدو قلد غلط كس وا وحن كبرني وانا كوانتوني ان وحن ربا فرصده انو كفايديسنايو دولده كينيا ان باق قدرني ان ايده سنه عبد الرشيد جنن ان اي دولده الصومالي كسو عليان ايغو احترامايو ان اما تحجلنايو درسوناك سيدو كله ايغو ان دور شروعدا عالميغا اه شروع دي ايغات شروع دا ان ميدوغا افريكا مركو حن جعل الله ان دولده الصومالي غانته كسو عليان مدرب وزير اد باو ماتسنت هاي ان هادي انو هلكا كسي سكونو aan waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo arin kamida arimaha masiiriga ee umada Soomaaliyeed dhalka ubadka Soomaaliyeed ah iyo dhalkii awowayaashii Soomaaliyeed dadkan iyo dalkan u soo halgamay ee ah arinta badda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo jawaab cad aad iga siisid waa maxay mowqifka maamulka dawladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol ee Maxamed Cabdul Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ay hoggaamiyaan mowqifkooda ku aajan badda Soomaaliya ee Kenya ay damacinayso in xaqiiqda mowqifka dawladda Soomaaliyeed waa mowqif cad oo aan gid lagu soo gambaneynin ان ساول سعودتن دعوده انه وهي تالا محكمه عالميه اه ادونكا ان انا كم موقف كان الدولد اهان وحنا نغا ان دولكا سوماليهد يا بدا سوماليهد تاكا كمد ان لو سو حد غدبن ان ارت سوار مقدس اه ان من لا غمبانينو ان ميل كستن وا لا شيغي دون هدو لا هيراد قفل بو بدن وحا كمسول او مسولين تحد هيس شعبك سوماليهد دن مسؤولين وضع سارون وعذب كجرة عبد الحفيد مرك موقف كان وعديا محكمة قوان كصبر كصبر عن سجينا وعن رجينا إن الصومالي كقوليش دون تعرض بين الكريم مرك رجع كقبت أمياء ها رجع في عنا كقبنا إن محكمة الصومالي كقوليش دون تبين الكريم وحقك وحن كل جعل هنا كوي ديو مدعى عيدا كصومالي لسه قيوي سكال دون maxaa hortaagan in la helo ciidan Soomaaliyeed ee wardiyeeya aan bad iyo birri oo soo celiya sharafkii iyo karaamadii ay maandeeq lahaan jirtay in saadul saad cafid ciidan uu jiraa ciidanka dalku uu jiraa waxba laga qabtay waxna way ka dhamin yihiin in waa dareemi kartaa qaran dumay wax badan la dumay waxaana ugu horeeyo in kamid ah laamaha amniga marka waa dhisitaankan ku jirnaa إلا حد وعلى رئيس إنتر كان وعلى ما يسند دونه دو الله يراهدو وأكو قول ليش دونه بيد لك المردو أن مركو وحال هذا هي إذا ماذا الصومالية وعلى رئيس إذا ما حوك بضم بين قريان قرلو ودل يدل بدافع عادي الله يراهدو ها هدو الله يراهد بيد لك الكريم وأكو رجوينه وانا لرئيسي حد ويس عدا وحيرا ونمن قارب بدن وعلى رئيس وح بدن نواؤنو لميهين هدو الله يراهد محن رجينا إن سيدو قول نقصه بدن لو قول سيدن وانا لسعوتا عيدا ماذا رفون باكو هينا in marba heer la maray haddii reformkan sameeyney markan anaga xukuumadda nimid oo madaxweyne Maxamed Cabdullaah Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ay hoggaanka u yihiin markan nimid meesha maraysay imaanta meesha maray isku mid ma ahan waxa dhici jirtay in lacagta bac lagu qaado ama boorso lagu qaado waxa rabta dhex oona tirada ciidamada la ka seenay hadda ciidamada tirada waa la yaqaanaa biometric registration way qofal bin account loo furay qofka lacagta loo diray waa la yaqaanaa askariga magaciisu waa la hayaa rag iyo dumar wuxuu yahay rang ama darajadu leeyahay waa la yaqaanaa inuu dhaawac yahay inuu caafimaad qabo waa la yaqaanaa da'diisu waa naqaanaa tababarku haystana hadda xaadirkan kula hadla waa naqaanaa horan lumiyin markaan imaanaynay feela loo furo askarika walba feela u furan inta su'aal la gaaray inta dhamman waa la meesha doonaa duu ilaahay raadi hayaag daawadeen wali waxaa la socotaan barnaamijka ifiye oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan aanu ku wareysano siyaasiyiinta iyo dadka kale oo markaa mudan sida aqoonyahaniinta in la wareysto sida loo ogaado xaqiiqada dhabta ee dalkeenii hooye ka jirtay iyo sidii looga socon lahaa maanta meesha aanu joogno oo cizigii sharafta umadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa iyo sidii loola xisaabtami lahaa siyaasiyiinta kuwa maanta jooga kuwa berita jooga iyo weliba kuwa kale oo soo socda oo jidka kusoo qulqulaya
todobaad kan barnaamijka waxaa marti iigu ah wasiirka amniga mudane maxamed abuukar islaaw oo isagu dalka dabadiisa jooga oo aan toos ah u wareysanayo.